أكلو وشرتي إن إن لا يرادو يوسف مكان وني لذا كلاها يون إن لا يرادو فوت عتي هو غادير ها والله بدو نيمبا أي هو أحيان رأس مطر إن الليالو أي واحد عادي إن إن كادي تكلو وسوق جوجا رأس كمركز أي هو صوم على الفوت عتي oo isaguna markaas safara reerki dadka waa nin aan hoola yaqaanay oo gabaya ah dadkana waxa lilaa waa joogu oo hebel ha gabiyo oo dadba loo qood markii dadbtii loo ooday ayuu habeenimadii gabi gabaya badano in wuxuu isagu leeyay iyo wax kale oo dee reerahoodu lahaayeen ba ka tiriyay een isaga oo markaale ayda kale iyo arab sidaan u kalay gabayada uu halka ka tiriyo waxa kamid ahaa barqa kale miyaana samane borga kaga duuli bala miyaana ka marin suusiil casbalan baalis miyaan baar cadoodii lixbiru beerka kala goyni berdhihii saleeba miyaan biixidi isdhaafin waxa kamid ahaa abdiciisayaal iyo markaan ciida kala waayay ahdada dambaa igu waday alaf mamuudi waxaa kamid ahaa gabay kale uu leeyahay tartarada bay iidaan lahaa tuuri ribaad gelin tarab iyo cismaan baan lahaa tuuri bow qorane tus baxlaad ka dhigan baan lahaa tinii jaambiire tarminay hadmaan reer mataan taadi madaxdood yuusuf magan wuxuu markaasi in isaguna uga jawaabayey gabaygaas isaga oo markaale dadka dee colka ahi wax laga yaaba haddii aan meesha aanu kugu ogeyn inuu dee faan kale ama dee cid uga jawaabisa markaa aanu arkaynin ayna iska dhici karto in wax la iska yar dardarsado ama dhab ha ahaatee laakiin laga masduuran lahaa haddii la ogyahay in cid joogta meesha dadka ninkaa yuusuf magan oo aan laga filaynin meesha inuu joogo ayaa dadana leeyahy ninkan waxa weeye nin cida kalaa wacaynkaas waxaa baaro dadana wuxuu tiriyey wuxuu yidhi codka gabay beryaha maxamedo waa anigaan curine hadba aniga oo caajisaa camal i qaadaaye shalu buunin ceeb rarin sidaa caynta soo galay carabkayga maqal maansadan caynka ka higaajo eli carab adii foodcadow lagu ciyaarayo baaxay cidaadaha jabsheen cali iyo haaruune cabdalle iyo reer aashinkaad cudud ku sheegaysay kuway maganka caarcaariyeen ka ciganmaysaan astar gaaban waa duuka heer cunay waraabuwe cabdillaahi waa lala gogalay curadadiisii qabiigtii cistiga maalintaa laga camaynayo qoryuhu cabaysta iyo warmuhu caaday ma gooyaane cisha laga badsaday waa adduun camaladiisii binin boqoabadee maalin badaso iyo laga sheegay rag culoobay baa lagu yaqaan ceebta deebadeedii adceedii iyo habeenka isku xiga labada fiidcawle carabkaaga waa inaad nafsiga ka cilcilaysaay aaqilada bogo waa arka caaridoo kale afartaa cadeeya sidii caalin mau sheegay rag baa gabay gacaan siiriye cadar miyaa saaray cod yar karana way gabay haddii cadanya ku hayso had maydin ciida galalayn haddaad ugu cadhoonaysa cabdalle iyo reeraha hartiga cidafka buuxol iyo ciise muuse berbera ka agcaraabaya badda kuwa cagaha soo masiiya caadanta loo dhoofo cusbaguradka geeda buursi iyo ciise dhinaciisa bartiraha cariishada dhista iyo cidafka buuraame in caruuri sheekaysatuu cuumir galanayo culaadeenu way soo taxnay caliye daawuud culaadeenu way soo taxnayd caliye daa-uude cidlan lagama faani erag waa kii calool adage qabiilkaanu caar guumana cilibku weeyaane haddaan laysor joogsado runtiina xogin maysaane waxaa kuu caddayn kara anaa kuu calaamadin cimri way isdilayniye ilaa karin cadaabeed haddaa ciilba haystaan dheryaa u xamirraydeen alyaalana warmaha waa sideen gooya cududaay
حتى سيدي عركي إنا قراد عينت اللقوهي عشرين عطيك رقا من عوح على عالينا عقلي مدان لحين بعد خو عود الله شري أفرتا عتي سيدي عالين موشير ركبا قبق عان سيرية حضر ميان صار حطو عرارو عري وير هيد عينكو تبادير نين مرودي عوزك او قراء عيشين كريواي إنكي عيدن باندوري يلاوو عالو ليه بدا علو لروح عاق كوماري غيك تنباي لقيه إركا تيكسو وريما تاني مي علوبي إركا تيكسو وريما تاني مي علوبين عدي عيسا هوتونين هدا عيدو هيليساني أذون با إسعو فاريو حوصوب حي عادر با يقين ريطلقاي عينك او قلي عبارو ينكان كوكو ديغان عيدين موغين رب با عيارا كتو ما عيلي فكير صوح علين تي مرير كينا وي عملة دي سي كو عديس كيري هندها حقا قد كي سي امري قادتو ونفتي لعرتن كي دي عرب إيا دير كي محاد حطي عدن يكا هايسو إيا ربو بسكو طيا والدي وايدين عيسي.